biyaha waxaan isticmaalnaa kuwa nicinkaas ka isticmaalnaa marna waa helnaa marna haddaan weynana kuwaas kale toosaqdaho waxaan soo dhaansanaa sheeg oo nicinka la iska soo daadsheen. Halkan waa tog u dhow kaamka Jiingadaha oo ka mid a kaamam dhowra oo ku yaala duleedka magaalada Garowe. Waa goob ay isugu soo ururaan biyo wasakhaysan oo ay soo daadiso mid ka mid a shirkadaha biyaha sifeeya ee ka howlgala deegaanka. Dadka kaamkan ku nool hadda waxa ay door bidayaan ku tiirsanaanta biyahan halkan fadhiya oo ah biyo wasakhaysan, maadaama la xiray ceelashii ay biyaha ka dhaansan jireen sababo la xiriira qiimo dhaca ku yimid shilinka Soomaaliga. biyaha ay soo qubaan nicaymku waa biyihii lasoo qubay oo qashinka ah kadi loo sameeyey oo biyihii wasaqda ahaa kolka lakala miiro, biyihii dhalada ahaa iyo cusbadaa milixda ahaa kolka lakala miiro lagu soo qubay waa banaanka. biyaha banaanka ku daateed aragtaan biyaha dadka waxay danta ku qasabtay markii baloogyadii biyihii laga waayey, lacagtiina la qaadan waayey oo baloogyadii lacagta ay qaadan waayeen in meeshaas biyihii loo doonto, alaabta lagu dhaqto, dharka lagu dhaqto, haddii la kuroon yahay lasoo dhaansado lagu dhaqmaado, dhaqmaadka ayba noqdeenba. biyaha aada aragteen dhibkaas horta dadkaa ka haysta oo biyaha soo aragteen saakayto waa biyo noocaas, waa biyo qaraar oo dhana ah. horta middaas kaasaan leeyahay oo indhihiinaani macalin ah. marxaladaha adag ee ka dhashay qiimo dhaca shilinka Soomaaliga ee ka taagan deegaanada Puntland waxa ay saameyn ku yeesheen dadka barakacayaasha. qaar ka mid a dadka ku nool kaamkan Jiingadaha ayaa ka hadlaya saameynta arrintaasi ku yeelatay. waa aniga oo Cabdulaahi Maxamed, degan kaamka Jiingadaha loo yaqaano. ujeeddadan maanta ka hadlaya waxa weeyaan saameynta sixir bararkan iyo lacagtan waxa weeyaan la diidan yahay ay nagu saameysay ganacsiga. dadka waxa weeyaan waa laba u kala qaybsan yahay ama saddex aan idhaahdo, laba hadduu kala qaybsan yahay waxa weeye dadkii yararka ahaa. dee isaga waxa weeyaan ninkii dhulka jooga dhurwaa waxa qaata baa la yidhi, isagu kii bacda biyaha gadan jiray, kii waxa weeyaan nacnaca gadan jiray, kii waxa weeyaan sonkorta yaree mismiiska ah qaadan jiray oo laga gadi jiray, wixii oo dhan saameyn culus bay annaga nagu yeelatay ganacsi ahaan iyo hadduu ilaahay masaakiin ahaanba. marka taas darteed waxaan dowladda ku codsanaynaa in arrintan xal loo raadiyo si ummaddii ay u sinaato. magacayga Cabdi Abduqaadir Abdi Aadan baa la yidhaahdaa. saameyn weyn bay ay saameysay, ilaahay hadda ma aan shaqaysto, shaaha baan gadi jiray, bariis baan aan ilmahaas ah waxaase ma jiray, mehridii waxay ii ahayd iyo dukaan yaroo biyaha i wax ka gadgato, waxba ima kala socdaan, hal dollar bondiweyn bau leeyay ninkii imaadana isagana waxa uu celinaya male. anigii waxaan markaa layga gato koob shaaha 5,000 baan sii jiray, 5,000 miya u bixi karaa nin hal dollar iyo bondiweyn ma u bixi karaa? wuu bixi karaa. saameyn hoog baana hayso, aniga waa isku baabacnay, dadweynihii aan qaxootiga isla deganeen waa ka daran yahay, dadkaa nooliga naga sugi jiray waa saas, war in nalaga daayo oo aan lacagteenii sarafka iyo teeni Soomaalida waa iskugu baahannahay. bakhaaradii baa naga diiday, wax naga canshuurtii baa naga diiday, dowladda hoose baa naga diiday, lacagtii baanu haynaa, wax guri hadda waxaan laga haystaa aniga guriga biyihiisii, biyihii iyo korontadii waa laga neegna way iga qaadan wayda, kuwa kalena way iga qaadan waayeen. waxaan hayaa 3,500,000 mushaar baanu qaatay, meesha kaamka joognaan ka shaqeeyaa, odayaasha ka shaqeeyaan hay soo ma garanays. waxa weeye marka dadkii in badan baa masaakiina oo beerka dhulka ku haysa oo qaaraan u baahan oo dowlad u baahan oo islaan u baahan oo waxgarad u baahan oo wax wax yaqaan u baahan. aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Batuule Macalin Cabdullaah. anaga kaashka xaggiisa dhib baa naga haysto, anaga waxaan nahay dad masaakiin ah, soomaali baa nahay, soomaali haddaan nahayna lacag baan leenahay. waxa weeyaan anaga Maraykan ma nihin oo anaga dollar kuma adeegan karno, biyo u yar haddaa u baahan waxaa la leeyahay 0.1 tuur. okay, 0.1 si aad u tuurtin ma laha, ilmo yarar baa kugu ooyna, waxay lahooy nacnacaan rabaa biskud baan rabaa ay kuleeyihin, kushin haddaa siisid meeshay la tagaan cid wax kaga soo iibanaysa ma jirto. waxa weeyaan lacagtii haddii aan loo keeno wax ku iibino, aan lacagtii aan la tagna bakhaaradiina way nagu soo celinayaan, ma fahanta. aniga meheradan yar aan hortaaganahay baan leeyahay, haddii lacagta la ii keeno aan qabto beri haddaan suuq la aad id iga soo qabanaysa ma jirto, ma fahanta. marka walaal ma aniga kaashka xaggiis dhib weyn baa naga haysto, waan u baahannahay lacagteena. magaalada laga shaqaysan jiray, hadday fundi tahay, hadday faryaamo tahay, haddii feryoola ay tahay, haddii rinjiila ay tahay, intaba magaalada baa laga shaqaysan jiray. hadday baalisa tahay,
هذا هبرت قشنك حاجة سأيت هاي مجال هذا لقى شقي سنجر أنت بدن ومدة ساعة سيكون لهلاد نال ما ماتك سيكون لهلاد نال ما ماتك اللي عقتي سوى مال مرك اللي دي دباي باي سوحرت قدوم يها كام كان وحن ويدي مجر تاعد باهي وقول لي متى كام كان أنتو يميد قيمة دع شلين كسوى مالك وحن كو جوابي ما يا أنا واحد قاعد أنت مانا لكن تقول له لو بنوارك نيو باهن تتكوى باهي هاي gaajo way jirtaa dhibaato jirtaa maxay yeelay kaamamka dad waxa degan tugsan jiray ya degan oo kun shilin magaalada uu raasan jiray kun shilin way waayeen qofka waa xanniban yahay gurigaas wali ku xanniban yahay wax meel ka qaado malaha santimki lo tuur la mobile ka laga tuur lahayo qofku ku soo qaysanayn waa xanniban yahay Puntland Post warar sugan iyo warbixino dheelitiran